حق بو ليه عيدك مرك الله صوره إنه إسناد جواب عرس بحيو ما تشيرو قف قادنا يا عم كدير إيه حيلا هذا شرعي ما أنت أودن بي شرعي أرورتي سيدي دي أرورتي مرك يا إيران أي عيدك سومالي اللي هاد كسو في ماذا فيل وبيانا وحاد دقال دعاية مارن قرأة سومالي ناد ورمي قادنا حبطنا كمي هرين تلو كسو ريدا فعلا موياري oo imika qulqulatooy ila shaqo qowir ka socda horna waa sheeg qara kuna waa isku raacsay salaadiin ulimo qolayaal dadweyne qof Soomaaliyeed oo aan nabad u baaqayn ma jiro reel asaano haddana waa ugu cirinayna waxa rumaysanahay dadka reel asaano wareen magaalada asaano dadkii degana maanta iyaga nabad inoogu jecel oo nabad u baahan dadka shicibka ah reelas ah sababtoo ah maanta dhibaato dibadda laga soo waariyay dadka shicibka ku dhacday qax aan loo baahnayn baa la galiyay dil aan loo baahnayn baa dhacay dhaawac baa dhacay weli la isma waydiin muxuu noogu dhacay aad un baa la saaray erada su'aalad baa la dhigay su'aalad baa la leeyahay Soomaaliland horena umay dirin haddana kumay duurin waxa dagaal dhacay maalin qura Soomaaliland weerarmay qaadin xabada kumay horeyn tu lagu soo reeyay daafacda mooyaare shalay maanta u dambeeyay shalay aroorti sideedii aroornimo markay ahay iyo dheeraad ayay ciidanka Soomaaliland ku soo riday madaafiil hubiyaal markaasay labadii horeeyay diree xaq buu leeyahay ciidanka marka la soo weeraro inuu isna jawaab urus bixiyo ma jiro qof qaadanaya aan ku diray xaylaha haddana halkan waxaan ka leenahay saakar la mid baahay waxaan anigu leeyahay oo ciidanku amar ku qaba oo Soomaaliland uu ku raacsan tahay inaanu ciidankeenu weerar ku qaadin nimanka halkaa jooga oo aan ahayn reer asaanood ee ah ciidankii Puntland weliba kuwa ay taabareen dowladaha sheegay ee magaca gaarka ah la baxay ee boosaas degaraa xoogoodi waddanka laba ay ka mid ahaayeen waqar dadalku soo duri way waxa kale oo jooga oo nin shaqo qarsareen urugya kamida ama imka ur raba gaaray oo isu diyaarayay meesha la wareegan ay shabaab yar gixisada oo nin ka qarsoonay haday helas aanu talada haya haday dad helas aanu hayeen nabad iyo hadal waa la gaarina laakiin way aftubay mar walba imka oo ku cilaan nabad baan ku baaqayna wada hadal baan ku baaqaynaa xabad joojin baan ku qaadaynaa wax taa dhaama garamayno laakiin ciidanka Soomaaliland waajib baa saaran inuu xuduudihiisa gaaro oo daafaco waa distoori qaramadan la qabnaa laguma bedeli karo xadka Soomaaliland hab qabaliya laguma bedeli maayo xeer ma bedeli karo xadka Soomaaliland haddii Soomaaliland xadkeeda qabal lagu bedelo Afrika oo dhan baa lagu bedeli doonaa idaa isku wareeri